baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kal fadhigoodii lixaad iyadoo kulanka ajendaha maanta lagu arinsanayo uu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyadka batroolka iyo aqrinta saddexaad ee sharciga xaqsiinta siyaasiinta dowladda wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed ayaa senatarada ka hor aqriyay hindisa sharciyadka batroolka labaatankaas blok waxaa kala qaatay shirkadihii waaweyna oo loo yaqiinay magacyadooda qaar ka mid ah chevron amoco bp ajib oo hadda loo yaqaan eni conoco philips shell exxon iyo shirkado kaloo waaweyn dhammaan shirkadahaas waxay waddanka ka baxeen markii dagaalkii sokeeyey waddanka ka dhacay 1991 bilowgiisii shirkad kasta waxay ku baxday waxa loo yaqaan force major oo ay waddanka uga baxday aagagoodina ku cidlaysay waxaa tijaabo ahaan loo qoday 75 ceel oo laga qoday waddanka qaybihiisa kala duwan oo dhan 68 ceel 67 ceel waa berriga 8 ceelna waxaa laga qoday badda aan moolka ahayn ee jiinka macnaha xeebta ayaa laga qoday tijaabooyinkii la qaaday waxaa lagu helay raad shidaal ganacsi geli kara waxaa lagu helay raad gaas ganacsi geli kara waxaa lagu helay raad shidaal iyo gaas isku jira waxaa kaloo lagu helay ceelal qalalna waa loo tagay meelo qalalna waa loo tagay 75 ceel intaas kadib dowladdii burburkii dowladda kadib dowladdii federaalka ee soomaaliya markay aasaasantay 2012 waxay bilowday maadaama sahankii dhulka uu la soo dhamay qayb ahaan la soo dhamaystiray amni ahaana aan laga howlgeli karin in sahan lagu sameeyo badda soomaaliya waxay howlgelisay laba shirkadood oo kala duwan 2013 ilaa 2015 aagaga ay baareen waa inta laga soo bilaabo Kismaayo ama Jubaland ilaa iyo Galmudug Hobyo waa badda Soomaaliya laba shirkadood isaga daba noqotay macluumaadkii laga helayna wuxuu muujinayaa in laga in badda Soomaaliya uu ku jiro raad shidaal oo way badan oo gali kara ganacsi maadaama soomaaliya qaybo badan ay u dhiman yihiin in baaritaan lagu sameeyo badda soomaaliya wasaaradda batroolka iyo macdanta soomaaliya waxay waddaa hadda dadaalo ay ku dhammaystirayso sahanka badda ee dhiman badda soomaaliya sida puntland iyo somaliland isla markaasna waxaan raadinaynaa shirkado kale oo si casriyeysan noogu baara hadda macluumaadka laga haya hadda waxaa laga hayaa wax loo yaqaana seismic lagu sameeyey 2d waxaan samayn doonaa insha allah 3d kaasoo xadidi doona xadiga shidaal ee ku jira iyo meelaha saxda oo laga baari karo intaasi kadib waxay u gudagaleen ajendaha labaad ee sharciga xaqsiinta siyaasiinta dowladda islamarkaana senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa isku khilaafay arrinkaasi waxaana guddoonka golaha aqalka sare uu geliyay qaab gacantaaga in loogu codeeyo sharcigan natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare oo shirkan shir guddoominayay markii kulanka soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay yuusuf geelle ugaas dhage kana mid ah senatarada golaha aqalka sare waxaana ka mid ahaa senatarada sharcigan ka soo horjeestay runtii maanta waxaa la ansixiyay sharci ee aqalka sare lagu ansixiyay golaha shacabkana uu soo maro la yiri sharcigaasoo runtii anagu aan anagu tiima muxuu aan markii la codeynayay diidnay sababta aan ku diidnana uu ahaa sharcigaas waa sharci leh xuquuqda muxuu ahaa siyaasiyiinta waa sharci muxuu ahaa waddanka aan hadda la jaanqaadi karin waxaan garan karnaa askartanada inay mushaarkii qaadato ay tahay $100 iyo $150 waddanka annagana baahi badan ka jirto haddana mushaaraadka la siiyo muxuu ahaa xildhibaanada iyo wasiirada ay aada u badan tahay canshuurta dalka laga qaaday iyo muxuu ahaa midda la siiyana aysan maanta isu dhigmi karin sidaasay tahayna maanta aad u jeedaan maalin markaas in la leeyahay koorom golaha shacabka waa la waayey koorumkii aqalka sare waa la waayey ayagoo lacagtaas qaadanaya in badan oo ka mid a ay dalka maqan yihiin maanta waxaa loogu daray in muxuu aa la yidhaah haddaan dhinto haddii waqtigu ka dhammaado ilmahayga ilaa 18 sano ka gaaraan xuquuqay dalku leeyihiin islaamahayga 4 xaas iyo ninkii labalaba xuquuqay leeyihiin marka arrintaas waxaan isleeyahay arrin dalkan la jaanqaadi karta maanta maahan waa waqti loo baahnaa markaan shidaal yeelna hadda sharciga batroolka maanta aqalka loor keenay
وقتی مرکان شدال یو ودن کرد دگال سوگل الله یه حل کرده مانته و دل که عنشورتی زی دیواتی زی و همه شکل تعداد گران کردن آدم و حمها این مانته الان سنتر و عضیان و حالا گویا معلم اساس سعده این سؤال لجوی دی وزیر که هندسه شرعیت که بترول که اسلام مرکان ای کد و دی دونان سنتر ده فاضم عبدالقادر تی ویگ شبله مقدسه.